waan uga mahadcelinayaa kulanka idin qabteen dhiirigelinta marka labaadna si weyn baan runtii idinkana idinku mahadcelinayaa sida ugu soo joogtaan inaad Soomaaliland danaheeda ka shaqaysaan idinku dad badan baa Soomaaliland magaceeda ku shaqeeyay laakiin mushahar wanaagsan ku qaata gawaari wanaagsan ku haysta guryo ku haysta caruurtooda dibadaha u dirtay idinkaas siiya biilka ka bixiya cashuurta aad ku dhididaan ayay ku shaqaysaan kuwii saa u shaqaystay ayaa idinku wax siiseen caruurtooda dibadda wax ku baranaya intii soo fariistaan idinka caadi ugu ku tilmaamaan marka hore waa nasiib darro waa qofkaas waa inuu xasuusaa hantida shaarka uu xidhan yahay shaaha uu cabay caruurtiisu waxay cuntay intaba idinkaasi iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland cashuur bixiyaasha taa waa in marba la xasuusnaada talabaad shaqada haysan waa shaqo ajir ku helaysaan waayo rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa laga soo xigtay uu ku soo wariyay in qofka walaalkaa hadduu wax dulmiyeeyo haddii la dulmiyo labadabaad qabatid hadduu wax dulmiyeeyo dulmiga iska daabaad ka horeysaa waad qabatay kolka waa waajib waxa kaloo rasuulku sheegay in qofka muslimka ah ee muuminka ahi hadduu dulmi arko uu hadduu gacantiisa wax kaga qaban karo baawarka hayana uu qabto haddii kalena uu sheego haddii fursad uu siinayso hadday meeshu wada xidhanta oo kaloosir tahayna uu uurka ka naco aanu mar ku farxin ayaa sheegaysay qur-aanka ilaahay dhow jeer buu ku soo celceliyay inuu nahay ummadda dunida ugu khayrka badan sababtuna inay tahay inaynu khayrkana isu sheegno xumahana aynu iska reebno horta shaqada haysan waa shaqa ashir ku helaysaan haddaan niyadda gashataan taana waa inaad ku xasuusnaataan waa inaydaan dib uga guran oo aydaan ka baqin dadku xabsiga way necab yihiin cidna xabsiga ma jecla xabsiga qofku markuu galo laba waxba uu kala yimaadaa xoogaa yaroo cadhaca uu kala yimaadaa oo dacidii xidhiwadu yar caroonaysaa intimidationna way tahay qofku xisoonaya dib dambe meesha ugu noqon inuu iska ilaaliyo labadaasi way ka yimaadaa labadaba waa idinka digaya waayo aayad qur-aana odhanaysa inaad cidna ceb tahayay kugu keenin inaad cadaawaddaasi inaad ficil ku samaysid marka way idin dhibeen way idin xanuujiyeen sharci darra idinku xidheen kuwaan xaq u lahayn baa idin xidhay sirdoonku xaq uma leynan xidhaan meelaan xaq loogu lahayn baa lagu xidhay laydinku xidhay kuwiina sirdoonka loogu xidhay bicause sirdoonku inu meel dadka ku xidha waa qeyru dastuuri si aan sharci ahayn baa laydinka dhaqmay bicause qaarkiin feeryalaad baa lagu dhuftay dadka qaarkood xabad baa lagu riday kor looma qaadina anigu waxaan tegay xarunta home cable tv oo albaabkeeda ay xabad ku dhufteen waan soo sawiray in halkaa joogta way ka sheekeynaysa ma dhowato iyadoo sidoo kale ninkani masaajid buu ka soo baxay iska soo tukaday nimay saaxiibkii yihiin buu ka socday axmed abees waa lala bowday suxuufin baa loo gartay meesha muu joogin waxba muuqan sagal waa taa la sheegay waa la soo dabay horta markaa dulmi fara badan baa socda anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa dadka dulmigaa sameynaya inaan u naseexayno waan rabadaa inay u ducayno inaan walaal waayo dadka waxaan sameynaya dad inaga fog maahoo dad walaalihiina cid cadow inagu soo duushay oo hadda dhib inagu haysaa ma jirtay waa dad inaga inaga tusan walaalihiina inaynu saaxino aana walaalayaal iska daayo waxaasoo dastuurka iyo xeerka ku shaqeeya idinkana waxaan ka codsanayay inaan midowdaan aanu dhowr iyo toban sannadood aan hadda xuquuqisaanka idinla joogay shayga ugu weynaan saxaafadda ka bartay waa tafraaruq dhexdiina marka tafraaruqu jiro waa laydinka adagya waayo haddii hebel lala boodo oo aad ka aamistid oo lasoo yaraa caburiyo oo lasoo daayo doona maanta dambe TV la xayiro aad ka aamustid waa lagu yimanayaa hadda wax TV-da ka shaqeysan wuu yar yahay mid aan la xayirin ama dib loo geysanin hadda hal voice ku wada hadashaan way istaagaysa because cidina idinka ma xogweyna laakiin haddii la idinka la yara gurgurto way adkaanaysa marka idinku aan ku xadgudbin dowladda idinku aan dib u geysan idinku aan carad idinku qaadin inaad mashaakil ku geysataan inta aad xaq u leedihiin ayaan oranayaa iskaga celiya difaac nafsiguna waa khayr waa shay diiniya laftigiisu inaad wax iska celisid inaad dulliga qaadataa laftigiisu wax loo ogolyahay ma adigu aan dagaalamaynin aan xabad samaynaynin gudoomiyahana waan uga mahadcelinaya arrinkaas midna waan idiin sheegaya laydinma haysan karin ha moodin in axsaan laydin sameeyey cid 13 weriye 15 weriye xabsi ku hayn kartaa qarniga 20aad ma jirto dabadana cadaadis baa ka saaraa gudahana cadaadis baa ka saaraa xukalka idinka waa laydinka sii yaradaayay si 3-4 xidhan ay ugu sii jiraan muddo marka waa inaan carabka ku adkayna 4 xirin in la sii daayo 3 maayo waa 4 cabdi jarmani waa la ilaawi dhib badan waa loo geystay wax badan guddiga xuquuqisaanka waxay sheegtay dawladdu in la jirdilay bay sheegtay iyagaa sheegay ribootka ku soo saaray waa akhrideen ya waa la jirdilay bay ilaahdeen jirdilku waa dembi waxa dastuurka ku qoran waa dembiga wuxuu ka mid yahay dambooyinka tiro yar ee aan waqtigoodu dhicin macnaha 20 sannadood kadib haddaad soo dacwootid qaanuunka Soomaaliland waa lagu ciqaabayaa qofkii ku jirdilay marka diiwaan gashada kuwa waxa idinku sameeyey haddaad magacyadooda garanaysaan maalinta ay timaado dowlad miyir qabtaa waa ashkateen kartaa dabeedna xabsiga laydin soo taagi doonaa haddaynadii cararin oo aanay meel kale qaban waxay u egyihiin dad cararaye waa mahadsantiin.